Nuruddin Diini xogayaha duulista ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu dib gacanta dawladda ugu soo celiyo goobo kamid ah hantida dawladda oo gacanta ugu jira shakhsiyaad iyo waliba shirkada gaara isagoona madaxweynaha ku hanbaliyay talaabada uu dib ugu soo celiyay qayb ka mid ah hantida dawladda oo gacanta ugu jira shirkada iyo shakhsiyaad gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa in xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixi ba talaabooyinka uu qaaday ee dhulkii dawladda iyo mashaariic gacanta dawladda ka maqnayd uu ku soo celiyay si waxa jira kuwa ka sii ballaaran oo baahi weyn loo qabo oo gacantii dawladda wali ka maqan waxaan halkan doonayaa inaan ka taxo ama aan ka sheego waxyaabaha muhiimka ah ee inaga maqan waxa kamid ah xaruntii kalluunka ee Berbera Nakfishti waxa kamid ah leerka Hargeysa Berbera waxa kamid ah daabacaadda liisanka baabuurta daabacaadda buugaagta bilad nambarka baabuurta waxa kala kamida oo iyaduna jirtaa kootooyin loo xiray cid gaar ah kuwaas ay kamid yihiin in maxarajka xoolaha ee Berbera oo u xiran Aljabiri iyo shirkada Deero waxa kala isaguna jira xariga internetka ee fiber optic oo isna si sharciyada ka baxsan oo koota ah labada golo looga ansaxday muddo sanadna ka badan inuu hal qof maalo oo gacanta ku hayo sidaynu ogsoonahay dalka Djibouti waxa yimid xariga fiber optic ee 9aad dekedda yar ee halkan ku taala ee Qobiyana waxa ku soo aadan xariga 3aad ee fiber optic oo internetada inagoo haysana xeeb ka badan 850 km oo ugu weyn tahay Berbera Seyla Laasqoray Lughaya ayaa haba yaraatay waxa cun qabateen inaga saarantay inaynu helo internet inagu filan oo aynu ku adeegsano hadii ay tahay waxbarashada hadii ay tahay ganacsiga e-commercialkii baa inoo bilaabmila iyo dhinac kasta oo horumarka dunida waayo maanta waxa la isku dilaya waa tiknoolajiyad taasaa horumar lagu gaaraya tiina waxaad moodaa inaynu ku aradanahay resource-ka ugu ballaaran ee dalkeenu haysto waxa ka mid ah kalluunka maanta haddii aad eegto magaalada Xeebada Berbera kalluuleedeenu ma haysto xarun baraf dhaliya xaruntii baraf dhaliyaha ee qaranka ee Nakfishta nimba iska qaatay oo u xiran tahay wax shaqo ka socotaana ma jirto albaabada u laaban sidaasaa awoodi qaranka shakhsiyaad ugu tagri faleen waxa iyaduna jira maadaama resource-ka ugu weyn ee leenaysan weey xoolaha nool xilliyada arfadana aynu dhoofino laba maxjar baad dalka ka furan mid ay wasaaradda maxay tahay xanaanada xoolaha ay maamusha ma jirto midna wuxuu ugu jiraa nin carab oo Aljabiir la ila gacantisa midna shirkada Deero wax ay ummadu wada leedahay oo halkaasii la keeno meesha iyadana ma jirto way ka maqan tahay waxa iyana jira leerkii Hargeysa iyo Berbera oo haba yaraatay isna gacantii dawladda ka maqan waliba magaalada Xeebada Berbera xilligan imikay ku jirnay xagaaga inta habeenimo cadceedu maqan tahay ayuunbu leerku maxay tolay uu ka maqan yahay inta ay cadceedu joogto unbu u baxaa taasina waxa keenay ganacsigii iyo leerkii isgalay dawladda xarunta leerku yala dawladda ale mishiirada meesha la dawladda ale si xoog ba shirkadii hore maamulayay dawladdi hore gacantooda uga saartay hadana teenan tii ka dambeysay baa ku celisay waxa weeye dhaxal xumada aynu inagu yaboosanay aynu gacanteena ku keenay dhanka kale Nuruddin Diini waxa uu ka hadlay ballanqaad uu sameeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ahaa inuu lacag la'aan ka dhigi doono manhajka waxbarashada ee Soomaaliland oo haba yaraatay ballanqaadkaasi waxba ka fulin iyadana sidoo kale jira madaxweynuhu dhawaan sheegay inuu miisaaniyadda qaranka ku dari doono waxa uu ugu yeeray waxbarashada si ay buugaagta ardaydu u noqdaan bilaash buugaagta ay wax ka dhigan doonaan manhajyada dugsiyada sare hoose dhexe hadiyada ay sidaasi tahay halkan waxa taala madbacadii qaranka iyo madawan oo hadday iskaashadaan daabici kara waxaan aynu sheegayno oo dhan haddana waxa maanta waxa jirta in guddiga qandaraasada yaa la bir awalna shirkad hore gacanta ku haysay waxaasi oo dhami waa caqabadaha maanta jira qaranka horyaala dhanka kale Nuruddin Diini waxa uu ka hadlay raaligelintii uu gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland siiyay shirkadda Dahabshiil oo uu xogayuhu sheegay inaanay arrintani ahayn shaqadii loo igmaday gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland waxa iyana sidoo kale jira musuqmaasuq baahsan oo golaha wakiiladu sheegeen kaasi oo runtii marka ay arrimaha noocan oo kale la sheego oo waxay dawladuhu isku casilayeen inagana waxaad moodaa inuu gudoomiyaha baarlamaanku shirkad ganacsi u raaligelin siinayo waa aheem qaran weyn wax isagu ma aha hanti dhowra qaran arrinta halkaa taalana waxay ahayd go'aan golo ummadu ay ka soo saxaafadna lagu horkeenay waxay ahayd in arrinta baaris lagu sameeyo inuu yiraahdo Dahabshiil baa wax noo keenay waa ceeb iyo fadhiixad weyn
إنه واحد بارس بقصة مايو هنتقول كده بقله حسابيها قد صاحب قيتي حسابته صاعدي كدي مركل لقى أنقاطه. كونتي يجب كبدي نور الدين ديني حقيها الدولست حزب معارض كاي ودني وحو حكومة سوماليلان أجوبة قين هير كل سحير كي قوة شقين لها ينكن أحس تضي حكومة سوماليلان. حكومة مركز سوعل اللي سأرنتها ين هامها الشدالك يو أرميه سكيورتيجا يو إن دلتا مدارك وحي دول استهكتي أو تري وحاسة ما يسنين أول سنين حير كي أيد جناح ستضا يو دولة حكومة يعني كاسي أولر بابليك برايفت بارنشيب حير كاسي مركز السوعليو وحي يدنا السؤال كلا سدي حير كاسي غور مالس مني هو السؤال مركز حير كاسي لكن يو حال السيني معيد جارو دنا جارا الجلي مس أمضى الله بندقية إيانا وامد حكومة دا أطهال ونكسوغ ينو إني كسو جوابتو وحرير محمد كوسار تلفيشن كعالمي جايستار تيفي مقالة دهر جيسة.